بقرب خلت الدمع فرح نورت يا رمضان يا شهر الخير والرحمة دعني الشوق والإيمان بقرب خلت الدمع فرح نورت يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي قهوة إيد السلامي ولاشين عن بيب فاشون ما شاء الله تبارك الله سورة دوادة رمضان الكريم رمضان المبارك ما شاء الله تبارك الله أصحاب تقالي قهوة ما شاء الله إلهي هيدن حفظه إلهي ننود إياه نمعحكوك وصمين إلهي هنقود ديه ما شاء الله تبارك الله هذا النوع سبتايب بليز سبسكرايب نوصمه إن شاء الله سيام نقطة داودة هوقه رأيه لايك إي كومنتيكين إن شاء الله هنقا هيل مامين هذا سي شارك رأي كرتانه سي شارك رأي أصحاب تاد لبوذيك ما شاء الله تبارك الله سنبوسك سقور حدب الناسمة سنة ما شاء الله تبارك الله هو أجدين لحدي سوحة كجرة المحال دهاي قنبا إيو دو رشيدا نما جيكين زاو تقانين ما شاء الله إيو محيه توت كاروت واحد لكم مجرن ما شاء الله مشان حنو جره إن جيكين لهوري ما شاء الله الفرنات اللي قد يجوا سريد لنا لو دبينين ما شاء الله برد يرير سدير لو صوص سمي يبردون يبصل لو قدري ما شاء الله تبارك الله ولا سهوري كيس كيس كلام حنو صارن وجدين ما شاء الله تبارك الله إن دين عم حنو صارن سلركي سمبوسكي ما شاء الله صحن كانوا حنو جره قنبشني أو لو سهاجي لندنان يبس بس ما شاء الله تبارك الله قرهين وكن عبتانك الله بنوعه عم بكلجس فينا فكان كلجس ما شاء الله تبارك الله كالجوني ما شاء الله مشان كل حنو جرو تمر ما شاء الله تبارك الله أصحاب تقالي قفل بوين سيدو وهاجستا أما وصفو ذاتو جي كذا المدام إيدهين أبايوين كالانتي أنا لصو شير قريو سي أي قبدا بدن أغسي فايدستان أيغاني ورير يوتيوب آن إحينين وما شاء الله يعني حتى آن إحينين أي كفايدستان وصح وي كفايدستان ومر بسطوة أنا غينا داودان ما شاء الله ويكم هاتسيهين مشان حنو جرو وجدين سمبوسك وجدين مهو أصحابي هدا هدا يسفي عنو أركين هدا سفي عنو أركة ما شاء الله أدك أجل عصي هاي جل عسمه للدريم كرو قفك عنا ليك شيء كرو ما شاء الله تبارك الله يو حصة مثلا أنفر ما شاء الله تبارك الله وفول إهواي واحد دب بدن لما كمريسيد وايو أد وفود دي هاي مرك ما شاء الله وحنو قيس كسنو صارن بجي إبر لفيدي أسكن الوجه جاي عن بوري وحلو قصين كسيرو لي بتاه وحيرو سكر عصبير ما شاء الله تبارك الله يكون إيه انما عادي ما اهم ما شاء الله تبارك الله جلي اسك مشي كي كرتيد روتي وكنا روتي نوع لو هاجي واي قدارتا ان هيلب شيدان ا كدخدل كغليي هيلب او شيدان اي ونياني كسو هاجي اصحابي وين لا سو شير غرينا هدي اجا كهشان اي سو شير ان شاء الله ان هيلب كو حدخد كغل شي ان روتيغا هيلب شيدان اي وحواي كاروت ير اي بصل او لو حبه يو صدح بنياني اه ما شاء الله يو حبة بربروني يو محيطت عرف عرف كلانته اكو صدر ما شاء الله ان بعد ما هن روتيك سايد وقدوتان روتيك عدانك اه مجالي ان روتيك نصفي عن وقدوتا جعل هاي ما شاء الله هاد سعن كينا سو سارناي ان سعن كفورنا ظهرنا وصارنا يعني كليلو هاي تمكن ودماضي مركا ما شاء الله وحواي سافرنا أسوي بحشام إيش صو صار مفهمتين مرك ما شاء الله هيلب يو حاكو جرو قدر شيدا ما شاء الله جري عيسى وحان كده سقاب كلا دا دادنا يا بو يا سكون لوا ما شاء الله إن شاء الله روتي كم حقصي إن سديت ساعة برا قصي كده بجك ده محقق صلابتي تون ساعة ويا روتي وحبها يا وقتي وبها يا هاي حدنه مركا في دي كده وان او يسار ناي ميسكا يعني واي وحو بحيا انو سي قميرو واي هدا بوبسيسيد اندا مركو قميرين او بوبسيسيد وحو كان قناع جعجين لكن مركي اياني سارتيد
meel dhigtid marka oo wax ku sameey rabtid ku sameysid waxa ku shubi rabtid ku shubtid oo meel aad iska saartid muddo oo qaadanaya kadib marka muddo qaato fursad oo helo oo qamiira space-yada u dhexeeyana way buuxsamayaan soo marka space buuxsamo waxaa ku ogaanaysaa usku qabsanaa kadib si fiican ayuu kugu qamiiray markuu si fiican kugu qamiirana aada kugu jilacsanana maasha allah qubashiniga haddii aad jeceshahay inta naga soo waca insha allah onlineka kugu keenayna maasha allah bajihana ku qabsanaysaa ma fahamtee bajihan oo kale inta isagane waxaa ka isticmaalnaa digirta waaweynta oo beebasheeda loo yaqaano cadcadaanka eh tan gaduuda ma ahan cadcadaan ayadoo eh hadda ujeediin burka waa kaasa saas uu maasha allah u dhigaa mandaasiga sidaa u taqaanid bo maasha allah aada u jilicsan yahay maasha allah tabaarakallah asxaabey waxa waaye gabdho badanaa maxay soo dhaheen adiga maxsee u sameystaa qof walba duuquu leeyahay marka maasha allah qof walba sii u sameystaa anfurka qof walba sii ayaala fiican laakiin aniga waxaa iska jeclahay sambuuska iyo rootiga iyo maxay aheetood ama hilib rootiga markastaba aan sambuus keligiis ma sameeyey sambuus haddaa sameeyo waxay noqotaa inaan rooti ku sameeyo rooti lagu cuno waayo sambuus keligiis jeclay maadaama oo sambuuskan hadda u lahaynin gaas ama laabjeex qof walba siduu yaqaano ma lahan sambuuskan waayo wuxuu ku lahaynin basal dhan ma u dhaweynin aniga basal markaa u dhaweysid gaas ayuu dadku kicinaya ani gaas waa necbahay gaasaan qabaa xaajigaygana sidoo kale intee gaas ayuu qabaa ilaahayna caafiyaan leenahay inta islaaman ilaahay ha caafiyo marka haddii aa gaas qabtid sambuuskan gaas ma lahan dadku dhahaan sambuus gaas ayuu leeyahay markii lagu daro basal waaye iyo hilibgeel anaga hilibgeel kuma darsano waxaan ku darsanaa chickenka oo steeg eh iyo waxyaroo karood eh kobsar caleen toon iyo waxyaaba caraf caraf eh markii laga reebo basal inta kale inta ku darsanaa waxyariso oo maxay ahaytood barbarooni shiidan oo budada eh maasha allah babrika waxyaabahaas carfisaas kaga darsanaa ma jeclin baalki basal waayo basasha waxay leedahay gaas gaas marka qabtid aaday kugu kicinaysaa caawo dhan sambuuskee soo daacanaysaa dharag zaa-idaa dareemaysaa marka waxa ka fiicanna iska dhaaftid oo kaas kaga sameysatid marka maasha allah anfurkan ka faa-iideysta insha allah asxaabay si fudud u sameyso anfur adigoon daalin adigoon dhib badan soo marin adigoo maxay ahaytood isdhibin timirto kaleente waxawaaye anaga saliid macsara ku darsanaa dareer macsaraa nahay haddaadi macsara jeclayn waa iska dhaafi kartaa laakiin maku fiicno markasa sambuuska dhexdiisa dhan hal basal loogama jeedo basal dhan ma ujeedid maho marka maasha allah timirta waxaan ku necbahay markii saliid macsar lagu darin oo qaleel ay tahay kugu dhegdhegaysaa laakiin markii saliid leedahay maasha allah iska cunaas leedahay adiga dhawaan gaduudanaysaa khataraa noqonaysaa xaajigan uu ku gaduudanaya haddaa kula kaftamo marka maasha allah intaas kaftana ay ahayd maasha allah tabaarakalah ha laga faa-iideysto abaayooyinka soo dhaheen qof waliba soo jikadiisa uu fududaato anfurka asxaabta kaleenta ha lasoo sheer gareeyo sida hooy macaan janal abaayada kaleente raja family muniira marka dhammaantiin waa aada iyo aada idin salaamaya dhammaantiin gabdhaha youtuberada aadaan u salaamaya oo asxaabta lasoo sheer gareyso waxyaabaha wax lagu fududeysan karo marka maasha allah wax ku fududeyso adigoo gurigaaga joogo adigoon isdhibin adigoo maxay aheeto dhib badan soo marin maasha allah tabaarakallah asxaabta qaaliga eh xaggiinu waaye marka xaggiinu waaye ilaahay rabadaanka rabadaankiisa kubin same i siyaada ku gaara ilaahay hanaga dhigo maadaama aan taraabiix jirin taajid oon jirin waxaa ku dhaha masaajidada naga xiran yihiin ilaahay maxay ahaydood hana siiyo rabadaanka fadligiisa ilaahay nasri qeeqaba ha noogu soo dejiyo ilaahayan ka baryaynaa ilaahay asagan ka baryaynaa insha allah rabadaanka fadligiisa ilaahay nasri qeeqaba noogu soo dejiyo maasha allah asxaabe afur kusoo dhawaada haddaad nala joogi laheyd maasha allah waana la cuni laheyd laakiin waa naga fogtaa maho hawada ku cuneysa ayaa ku dhahay afka idin soo geliyo afka idin soo geliyo maasha allah ilaahay ha idin barakeeyo ilaahayna ha idin xafido marka maasha allah tabaarakallah ilaahay kubi kusoomo nabad kusoomo nabadna ku dhameysto ilaahay ha naga dhigo biidnillaahi kariim qarahan wuxuu u fiican yahay keliyaha maanta dhanaa sooneed markastaba biyo cabi jirtay hadda biyo macabeysid ilaa waa soomantahay
marka saas darteed waxaa ku bedelanaysaa maanta dhan biyaha cabi jirtay waxaa ku bedelaysaa marka aan furtidid kadib waxoogaa joogtid cunto kale daba cuni karto qof intaa dhan cunto ilaahay ha u daaweeyo inta muslim ah inta haysan ilaahay ha siiyo inta haysatana ilaahay ha u barakeeyo oo caafimaad ay ku cunaan allah siiyo oo jadiin timirteena saliid xati waa ka muuqataa in nareera macsaranahay marka hadaa jeclayn waa iskaraafi kartaa naka anaga ay lafiyu macsaranahay waayo maxay dad ma jeclin marka maasha allah tabaarakallah marka waxaa kuu sheegayaa tim bahalkii qaraha wuxuu ku fiican yahay keliya u fiican yahay qaraha aada u fiican yahay waxaa waa fiican marka aan furta kadib inaa xoogaa iska cuntid oo iskaga dharaglacsatid aada ku anfacaya marka maasha allah soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabee meel kasta adduunka ka joogteen nabad ku waara maasha allah tabaarakallah xaggiina waaye asxaabee daawashada xaggiina waaye idinka maaragtay idin kala warsugaya idin leeyahay asxaabta qaaliga ah waana idin jeclahay meel kasta adduunka joogtiin ilaahay ha idinku xafido ilaahayna ha idinku dhowro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.